وفد بلارن او هو قاملي وزيرك وزارة مدح توليد الصوماليان حس على حاجة حسن ويكو يلينيين حبنا كمي ده قلاه وزيرة الصوماليان ويكمي ده هايين وزيرك وزارة المالية ده عد عسيس محمد صمالي وزيرك وزارة ورشدها أبيب ديري النور اللي بانا كترسان قلاه وكيلة الصوماليان مامون كهير قبل يهير دقمو ايام مانتا سر رسمي وقا قيب قلي اسمها وشيقي لبات اي ودادا اسكو حدا كلابين ايا وشالي كيلومتر كيس سجيداد هذا معلي وصلت وجه عليا كربيت الحوينات جمهوريه الصومال لان احمد محمد الحلول سينايو وضايع حد جاي لكن واحد ما انت عطينا اياه كيلومتر كيلا بعضنا انه نقول قاعدنا انه هو انه بحرنا ان شاء الله تعالى سيدا قد اخصها بدلنا كيلومتر كاك الله ونورد ماضي انت اول يبقى كهر مين ايوه انت كلام وحكوطة خيرا هذه اتوان ومعنو لنا ومعنو لنا هاي انت ايه كبضبا نسان كحسنات كالله هيدي كترو حوشي وجه عليه وضبا يا كربي نسوح لي سيد وشي يتسوح عن بوسكرا مالكي عم بي مرسا وقال مشغل ويسكتا وهو يحكي لهم تربا كده من وحان ووحلة سميهية وحد يدو دقوانتا يوقعانتا لبوهيو gabagabadiina waxa wafdiga u kicitimay degmada Togo Jale halkaasi oo ay xariga ka jireen dhismaha mashaariicda wadooyinka ee laga hirgeliyay magaaladaas Togo Jale oo ah dhisme 3 km waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Haaji Xasan ilaahay maadi weeye ilaahay subxaanahu wa ta'ala haduu inoo soo tageliyay dhimalada madaxweynaha ee ahayd in wajale cid ku soo gaado gudaheeduna uu waxa weeye shaqeeyo jidkii gudaheedana waxa weeye la dhiso laamigii ilaahay mahadi weeye madaxweynaha dibladdiisii bay annana waxa weeye waa siyaasadiisii aanu fulinayno garbihiisii aan ku dhan ku shaqeyn waa siyaasadda madaxweynaha xeer waa jaalo wixii diinba la qaaday madaxweynuhu waxna way qabsoomay wixii kalena insha Allah tacala waa qabsoomaya annana taas aan ku shaqeynayna wadadan waa jaale shalay bay ahayd markii aanu qaarankii dowladda ee shicibka bay isku ururinaynay halkan ay ahayd hoolkan markii aanu ku ururinaynay hadday maanta dhabowday oo laamigii la dhigay oo dhabowday xaashina maanta hore halkan ka hadlaya lahaa xaashi wayaana kaasoo horreyn uu iska soo bogay mar hadduu laamigii dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Soomaale wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriya Nuur xildhibaan Cabdillaahi Xuseen Ciqad Balaki oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen bulshooyinka reer Togo Jale waxayna ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan horumarka waxaanu ballan qaaday oo hirgalay runtii inaanu mashaariicda mid ka mid a nimid oonu joogno farxad weyn bay noo tahay magaalada Togo Jale gudaheedu aada iyo aada iyo aada bay u dhib badnayd waxaan xasuustaa madaxweynaha oo markii uu madaxweynaha noqday aanu maalin halkan lugaysiinay lama xasuusto wallaahi waan xasuustaa dad badan baa waxay lahay wal madaxweynaha ma waxaad doonsaynay jabisaare idinka lugaysiinaya ma taqaan Togo Jale ama silbatay ama siiga ku qaaday soo may ahayn taas way baabaaday maanta gudaheedu laamaya laamaydii isku xidhaysay min berbere ilaa wajaale oo wax ka yar 6 km ay eersan yihiin taasi maalin taariikhi ah maalin weyn oo la xuso ah in wajaale maanta aanu taaganahay waddadii ugu horreysay laamiga lagu furo alxamdulilaahi rabbil caalamiin kal calaanta yahay maantana inaynu ilaahay ugu shuuhinata maanta wajaalo oo laamiya oo aan qabtalaada waxaan u leeday laamidaa fuugu fikirnaa wajaalo gudoomiyaha degmada Togo Jale Xaashim Maxamuud Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in ay mar kastaba u taagan yihiin wax kasta oo horumarina masigada iyo qoorkuna ay suuli doonaan ayaanu idinku bishaaraynaynaa idinkana waxaan idinka rajaynaynaa maadaama dowladdu saa ugu gudantay dhammaanba Soomaaliland gaar ahaana Togo Jale oo aan waddada oo keliya ahayne maanta muddo yar dabadeed laba ama bil ama laba bilood kadibna aanu bilaabi doono insha allahu dhakhtarkii bilihii ay kaabka idinku soo hayaan waxqabadkaasi muddada 3 sannadood oo keliya ah halkaa imkaan joogna baabuurta ku rogma jirto gabagabadiina waxa uu kulan u qaadan kaga doonayay la qaatay wafdigaasi ganacsatada ku dhaqan magaalada Togo Jale qaadankaasi oo loo ururinayay dhismaha waddan isku xidha Kalabeed iyo Togo Jale oo ay ka dhiman yihiin dhismahaasi oo 18 km isla markaasina ay waqti xaalinka ka dhiman yihiin 6 km halka uu 1 km qaatay mayorka magaalada Gebli Shucayb Maxamed Muuse iyo ganacsadaha weyn Jaamac Cumar oo isna 1 km qaatay iyo xukuumadda oo 2 km qaadatay waxaana baaqi noqotay 2 km labadaas kilomitir oo loo soo bandhigay inay ka qayb qaataan ganacsatada Togo Jale iyagoo halkaasi ka ballan qaaday ganacsataduna inay sida ugu dhaqsaa badan leh uga qayb qaadan doonaan dhismahaasi waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba Somsa TV wa Jale.